السلام عليكم داوديال كسو دواد وررك غراتي في قضبادات كداوان دونتان وحاكمدا وررك يقدم بيهي دقال قرار وعيدمد الدولة فدرال كي سماليا يكو أهل السنة كدح مري مقالو ينك قرعيل يدو سمرهيب يقول كالقدود يقورقور يشيخ شاكر وسيابك للدوان وغه اللي دقال كاسي أصارها قودة كده شي وررك غراتي في آيات كداوان دونتان gudoomiye ku xigeenka gobolka gedo ee dawladda Soomaaliya oo sheegay in ciidanka Kenya iyo kuwa maamulka Jubaland oo isgarabsanaya ay duulaan ku soo yihiin degmada Balalxaawo bangiga adduunka oo 30 sano kadib dib u soo celiyay xiriirkii tooska ahaa ee ula lahaa Soomaaliya heshiis cusubna la saxiixday wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ah asaasayaashii jabhada SNM ee deegaanada Soomaaliland oo sheegay in aanay suurtagal ahayn inay dib u midoobaan mar kale Soomaaliya iyo Soomaaliland culimada magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya dhacda oo ku baaqay in wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan uu si degdeg ah magaaladaasi uga baxo akhbaaraadka caalamiga ayaad ku daawan doontaan wararka Grad TV-na waxaa ka mid ah 30 askari oo Turki ah oo lagu dilay gobolka Idlib kadib duqeyn dhinaca cirka ah oo ay la beegsadeen ciidamada Suuriya iyo madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay kulan degdeg ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo fadeexad iyo xad gudub ku tilmaamay dagaalka ay ciidanka Siriya iyo kuwa Ruushku ka wadaan waqooyiga waddanka Suuriya qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garoob ayagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idin kugu sheegayba magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna dagaalka oo tan iyo xalay si goos goos u socday ayaa mar qura ka qarxay agagaarka xarunta xere inji ee magaalada Dhuusamareeb oo hooy u ah hoggaanka ururka Ahlusunna ee uu hoggaaminayo macalin maxamuud isla markaana uu ka tirsan yahay sheekh maxamed shaakir cali xasan oo isna aaminsan inuu yahay madaxweynaha galmudug intii uu dagaalku ka socday gudaha magaalada dhuusamareeb waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana hoobiyaal ay tuureen labada dhinac ay ku dhaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb iyaga oo khasaare gaarsiiyay dad rayada ayada oo ay xabadu ka dhacayso gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa mar qura lagu war helay dagaal kale oo ka qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kaasi oo u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa Ahlusunna waxaana dagaalku ugu horeyntiisii uu ka bilowday saldhigga booliska magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Ahlusunna ayaa ugu horeyn gacanta ku dhigtay saldhigga magaalada Dhuusamareeb inkastoo ciidamada dawladdu ay sheegeen in saacada kadib dib looga qabsaday Ahlusunna saldhigga hoggaanka ururka Ahlusunna ayaa amar ku bixiyay in ciidankoodu ay isdifaacaan oo aanay marnaba isku dhiibin dowladda Soomaaliya waxaana macalin maxamuud uu amray in dhammaan ciidanka iyo taageerayaasha Ahlusunna ee ku sugan gobolka ay isku diyaariyaan guluf colaadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay wuxuu ku eedeeyay macalin maxamuud dowladda Soomaaliya in ay ku soo duushay deegaan nabada oo ay ku soo daabushay ciidanka kala duwan ee qaranka ee loo tababaray inay la dagaalamaan Al-Shabaab iminkana loogu talagalay in lagula dagaalamo hoggaanka ururka Ahlusunna iyo shacabka gobolka sida uu macalin maxamuud hadalka u dhigay gudaha magaalada Dhuusamareeb dagaalka ka dhacay ayaa warar uu helaya Grad TV waxay sheegayaan in dadka ku dhintay ay ku jiraan kuwo magac leh waxaa sidoo kale dagaalka ku geeriyooday dad rayada oo rasaasta hadowga ee ay ridayaan labada dhinac ay ugu tagtay guryahooda iyo goobo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadka dagaalka ku dhintay waxaa ku jira sida ay wararku tibaaxayaan Axmed Maxamed Kooshin oo ka mid ahaa musharixiintii garabka Ahlusunna ee la tartamay Sheikh Shaakir oo madaxweyne loogu doortay gudaha xarunta xere inji ee uu iminka degan yahay ila xogogaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu daba socdo amar iyo qabanqaabo hore
oo la siiyay ciidanka dawladda ka oo ku aadanaa in gacanta lagu soo dhigo hoggaanka ururka Ahlusunna si loo soo gabagabeeyo xisadda magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud ka taagan ee ka dhaxlaysan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlusunna hase yeeshee Ahlusunna ayaa iminka u muuqata mid u diyaar ah inay is difaacdo oo ay awooddeeda tusto dawladda Soomaaliya iskuna adeeyso inay kala wareegto dawladda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo horey gacanta ugu jiri jiray ururkan balse si xeeladaysan ay dawladdu gacanta Ahlusunna uga saartay magaalooyinka iminka lagu dagaalamay ee Gurceel iyo Dhuusamareeb ciidamada Ahlusunna daacadda u ah ee dagaalka ku jira ayaa waxaa ka mid ah kuwa horay dawladda ula midoobay oo lagu dhafay ciidamada qarankaas yeeshay dib kaga soo goostay ciidamada dawladda Soomaaliya sidoo kale ciidanka dawladda ee dagaalka wada ayaa u badan ciidanka sida gaarka u toobaran ee loo yaqaan Haramcad kuwaasi oo iminka wada dhaqdhaqaaqyo ay kaga nadiifinayaan Gurceel iyo Dhuusamareeb haraadiga ururka Ahlusunna sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo uu la hadlay Gra TV dagaalka ka dhacay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa dhaliyay qasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo aan tirada dhimashada iyo tan dhaawaca la xaqiijin haddana waxaa la sheegayaa in isbitaalada ku yaala labadaas magaalo la gaarsiiyay tirada meydad isugu jira askar iyo dad shacab ah iyo dhaawacyo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac waxaa dagaalka ka dhacay magaalooyinkaasi si kulul uga hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isaguna madaxweyna sheegtay warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ay dawladdu aqoonsan tahay Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo kan kale ee ku faafay magaalada Gurceel sida uu ku bilowday asagoo eedeyn u jeediyay hoggaanka ururka Ahlusunna wal Jamaaca qoraalka waxaa lagu sheegay in gaari ciidan oo ay leeyihiin hoggaanka Ahlusunna uu rasaas ku furay kontrool ay ku sugnayeen ciidamada dawladda isla markaana xarunta xere Inji oo ay degan yihiin hoggaanka Ahlusunna ay maalmahan ka socdeen xaalado lagu abuurayo colaad laguna hurinayo dagaal u dhexeeya dadka deegaanka madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor ayaa ka dalbaday hoggaanka Ahlusunna inay joojiyaan xabada oo ay yimaadaan miiska wadahadalka asagoo sheegay in aan marnaba xal lagu gaarin xabada dhinaca kale warsaxaafadeed laga soo saaray xafiiska Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu ah madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna ayaa waxaa lagu sheegay in dawladdu ay wado abaabul dagaal markalana Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka hurinayso dagaal uu dhig ku daato sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in ciidamada dawladdu ay soo weerareen xarunta xere Inji oo ay degan yihiin hoggaanka Ahlusunna iyadoo oo maalmihii la soo dhaafay ay dawladdu isku dayaysay sida uu Sheikh Shaakir sheegay qabashada hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna ee uu isagu ka mid yahay waxa uu Sheikh Shaakir sheegay in dadka deegaanka lagaga baahan yahay inay isdifaacaan wuxuuna ka dalbaday in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka joojiso dadka duulaanka ay ku soo qaaday si kastaba marka laga soo tago qoraalada iyo iseedaynta ka soo kala baxay xafiisyada madaxweynaha Galmudug ee dawladda caalamku aqoonsan yihiin Qorqor iyo Sheikh Shaakir oo isna lagu doortay xarunta xere Inji waxaa jira dad kale oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka oo la isugu yimaado miiska wadahadalka dadka baaqyada nabadeed ka soo saaray dagaalkaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka horeyna ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Galmudug waxa uu nasiib darro ku tilmaamay Odowa dagaalka Galgaduud ee u dhexeeya dawladda iyo Ahlusunna isaga oo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo sidoo kale wuxuu ugu baaqay odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhammaan reer Galmudug in loo kaco deminta colaadda iyo badbaadinta dawlad goboleedka Galmudug Odowa ayaa sheegay in shacabka reer Galmudug ay ka soo daaleen dagaal sokeeye oo uu dhig ku daato iminkana la joogo waqtigii nabadda iyo horumarka laga shaqeyn lahaa wuxuu ku eedeeyay dawladda Soomaaliya inay ciidamo ku daabushay gobolka Galgaduud qaasatan magaalooyinka lagu dagaalamay ee Dhuusamareeb iyo Gurceel looguna talagalay ciidankaasi in cadaadis lagu saaro hoggaanka ururka Ahlusunna oo aysan isku aragti siyaasadeed ahayn madaxda dawladda ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay waxgaradka culimaadiinka ururada dhalinyarada iyo haweenka inay u istaagaan joojinta xabada ka socota magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo nabad ku soo dabaalida deegaanka.
gudoomiye ku xigeenka gobolka gada ee dawladda Soomaaliya Ismaan Nuur Haaji ayaa sheegay in ciidanka dawladda Kenya oo taageeraya kuwa maamulka Jubaland garabka Axmed Madobe ay duulan ku soo yihiin degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku xigeenka ayaa sheegay in gaadiid dagaal oo fara badan oo ay ku jiraan kuwa loogu talagalay in ciidamada Kenya ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ay soo dhoobteen duleedka degmada Balad Xaawo, iyadoo oo ujeedadu ay tahay in Axmed Madobe laga caawiyo sidii uu la wareegi lahaa Balad Xaawo. Gudoomiye ku xigeenka ayaa uga digay ciidamada Kenya inay ku milmaan siyaasadda u dhaxaysa Soomaali isaga oo ka dalbaday xukuumadda Nairobi inay joojiso faragelinta iyo awood maquuninta ay ka wado gudaha Soomaaliya. Gudoomiye ku xigeenka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dawladda Kenya ay gacan ka geysanayso xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, isagoo xaqiijiyay in ciidanka Kenya ay jubada hoose kasoo galbiyeen ciidamada Jubaland isla markaana ay soo marsiyeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab maamusho oo ka tirsan gobolada Jubada Hoose iyo Gedo. Arintaasi oo uu ku tilmaamay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu sheegay haddii aanay dawladda Kenya joojin xadgudubyada ay wado, inay dawladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabo military oo ay kaga jawaabayso daandaansiga ay dawladda Kenya wado. Xiisadda gobolka Gedo oo iminka maraysa meeshii ugu xumayd ayaa waxaa badankeeda laga dareemay degmada Balad Xaawo oo dawladdu ay geysay ciidamada kala duwan ee qaranka sida Gorgor, Haramcad iyo ciidamo kale oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga magaaladaasi. Hase yeeshee, Kenya ayaa baryihii dambe waxa ay u muuqatay mid si toos ah u soo shaac bixisay taageeradii muddada sanadaha badan qarsoonayd ee ay u haysay Axmed Madobe iyo maamulkiisa. Dawladda Kenya ayaa waxa ay gabaad siisay wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay ciidamada Kenya inay saanad military iyo taageero ay siiyeen ciidanka maamulka Jubaland ee daacadda u ah Axmed Madobe. Gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa in uu ka qarxo dagaal toos oo u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dib si toos loogu soo celinayo xiriirka ay dawladda Soomaaliya la lahayd Banka Adduunka 30 sano kadib oo ay Soomaaliya ku jirtay dagaalo sokeeye. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay tani fursad weyn u tahay Soomaaliya isla markaana ay heli doonto deeqaha uu bixiyo Bangiga Adduunka iyo inay wada shaqeyn la lahaato dhammaan laamaha Bangiga Adduunka si ay u soo jiidato in Soomaaliya la maal gashto, gacanna looga geysto deganaanshiyaha iyo horumarka waddanka. Soomaaliya ayaa rajo weyn waxa ay ka qabtaa in laga qafiifiyo inta badan deymaha lagu leeyahay, iyada oo la eegayo debcinta deymaha wadamada faqiirka ah ee ay ku culus tahay inay bixiyaan dhaqaalaha lagu leeyahay ee ay Soomaaliya ku jirto. Barnaamijka lagu taageeraya dalalkaasi oo uu wado Bangiga Adduunka lana kaashanaya hay'adda lacagta adduunka ayaa la rajaynayaa in Soomaaliya lagaga cafiyo dhammaan deynta lagu leeyahay. Talaabada Bangiga Adduunka ayaa timid 24 saac kadib markii hay'adda lacagta adduunka IMF ay iyaduna sheegtay inay heshay yabo ku filan in ay hay'addu dhinaceeda deymaha ka khafiifiso Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa heshiis ku saabsan wanaajinta iyo dib u soo laabashada Soomaaliya ee wada shaqayntii tooska ahayd ee Bangiga Adduunka wuxuu la saxiixday madaxda Banka Adduunka. Kulanka heshiiska oo ka dhacay Muqdisho ayaa ah mid lagu soo celinayo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay 30 sano oo ka hor Bangiga Adduunka iyo dawladda Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in wada shaqaynta ay dani ugu jirto Soomaaliya maadaama dalku u baahan yahay maalgashi iyo sidoo kale caawimaad uu ka helo Banka Adduunka waxaa kaloo wasiirku hadalkiisa ku daray in wadadii dheerayd ee isbeddelka maaliyadda iyo dhaqaalaha uusan halkan ku ekaan doonin ha yeeshee uu yahay bilow wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah uu ku farxi karo, balse aysan isdhigan doonin ilaa laga gaarayo isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda.
dowladda Soomaaliya ayaa guul waxa ay ka gaartay dib u habaynta dhinaca maaliyadda iyo hufnaanta nidaamka dhaqaalaha wadanka taas oo keentay in caalamku ku kala soonaado hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliya ay ugu sareeyso wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo horkacay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wadamada caalamka ayaa qorsheynaya in Soomaaliya ay ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin maalmaha soo aadan taasi oo fursad weyn u ah dalka kuna soo xiri karta Soomaaliya maalgashadayaasha shisheeye ee doonaya in ay shirkadahooda ka furaan gudaha Soomaaliya waxayna Soomaaliya iminka isku diyaarinaysaa la jaanqaadida dunida horumartay Mujahid Cabdisalaan Maxamuud Jaama oo loo yaqaan Cabdisalaan Turki ayaa sheegay in halgankii dib loogu xoreeyay Soomaaliland uu ahaa mid juhdi fara badan lagu bixiyay loogana gol lahaa in dadka reer Soomaaliland dib loogu soo celiyo xurriyadoodii ay 1960-kii ku darsadeen Soomaaliya ujeedada halganka ayuu sheegay in looga gol lahaa madaxbanaani ay helaan dadka reer Soomaaliland waxa kale oo Cabdisalaan Turki uu sheegay in waqtigan aanay suurtagal ahayn in mar kale dib la isugu celiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland Sababaha ugu weyn ee keenaya inay labada dhinac ku kala tagaan oo ay kala noqdaan laba dal oo kala gooni ah ayuu ku sifeeyay xasuuqii cadawtinimada ahaa ee lagula kacay dadka reer Soomaaliland kaasi oo ay ku kacday dawladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya reer Soomaaliland ayuu sheegay in aanay marnaba ilaawi doonin xasuuqii ay sida bareerka ugula kacday dawladdii uu horkacayay Allaahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa kale oo uu sheegay in iminka dadka reer Soomaaliland ay la gudboon tahay inay ku adkaystaan qadiyadooda Mujaahid Cabdisalaan Maxamuud Jaama Cabdisalaan Turki oo ka tirsanaa sidoo kale jabhadii SNM ayaa uga digay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay ku hungowdo dadaal aanay guul ka gaari doonin oo ay isugu dayayso inay dib isugu soo celiso Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ku amaanay go'aankii uu ka qaatay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la qorsheeyay inuu ku tago magaalada Hargeysa hase yeeshee ugu dambeyn uu safarkaasi diiday madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadalka sargaalkan hore ee ka tirsanaa SNM ayaa waxa uu imaanaya iyada oo dalalka caalamku ay isku dayayaan isku soo jiidida iyo wada hadashinta Soomaaliya iyo Soomaaliland si loo helo wada shaqayn midow wada noolaanshiyo iyo isqadarin mar kale dhexmarta labada dhinac culimada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo kulan isugu yimid ayaa war ka soo saaray joogitaanka magaaladaasi ee wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ugu horreyn Sheikh Cabdullaahi Xuseen Buule oo ah madaxa imaamiyada magaalada Mandheera oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka culimo ahaan ay cambaareynayaan ciidamada uu wato wasiir Janan oo uu sheegay inay fariisimo ku leeyihiin inta u dhaxaysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera isaga oo dawladda Kenya ka dalbaday in ciidamadaasi laga saaro gobolka waxa kale oo uu sheegay in ciidanka uu Janan wato ay qalqal amni geliyeen dadka reer Mandheera maadaama dadku ay ka cabsi qabaan dagaal ka dhaca agagaarka magaalada Mandheera oo u dhexeeya ciidamada uu Janan hoggaaminaya iyo kuwa dawladda ee ku sugan Balad Xaawo Sheikh Oosi Hadley ayaa sheegay in waxa ka dhexeeya Soomaaliya ay iyaga u taalo balse aysan aqbalayn inay saameyso arrinka ka dhex taagan dhinacyada Soomaaliya sidaasi darteedna waxa uu ugu baaqay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan inuu isaga baxo gudaha wadanka Kenya oo uu dib ugu laabto deegaanada Jubaland wasiirka amniga Jubaland ayuu sheegay inuu gabaad ka dhiganayo magaalada Mandheera iskuna dayayo inuu dadka deegaanka geliyo qalalaaso horle sidoo kale Sheikh Ahmed Suudaani oo ka mid ah culimada magaalada Mandheera ayaa isna waxa uu sheegay inay cabasho ka yihiin ciidamada sharci darrada ku jooga qayb ka tirsan magaalada Mandheera oo uu sheegay inay dhibaato ka soo gaari karto shacabka magaaladaasi akhbaaraadka caalamiga ah hadii aanu eegnana ugu yaraan 30 ciidamada waddanka Turkiga ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay geysteen ciidamada maamulka Suuriya taasi oo ka dhacday waqooyiga galbeed ee Suuriya sida uu sheegay sargaal sare oo Turkiya dhowr askari oo kale ayuu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaasi ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya
waxana turkigu uu ku tilmaamay falkaasi mid aan loo dulqaadan karin madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa weerarka kadib waxa uu qabtay shir ammaan oo heer sare ah isagoo sidoo kale ku dhawaaqay shir kale oo degdeg ah oo lagaga arrinsanayo sidii turkigu uu kaga jawaabi lahaa soddonka askari ee looga dilay gudaha suuriya ciidamada suuriya oo baritaara iyo ruushka ayaa waxa ay isku dayayaan inay fallaagada ay taageeraan ciidamada turkiga ay dib kaga qabsadaan gobolka idlib dalgiraha maraykanka ee nato kay baali ayaa waxa uu ugu yeeray turkiga inay arkaan cidda u ah saaxiibka iyo cidda cadowga u ah wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dalalka gobolka oo dhan ay hal go'aan ka qaataan xaaladda suuriya madaxweynaha waddanka faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu dhaleeceeyey dhacdooyin dhowaan ka dhacay waqooyiga galbeed ee gobolka idlib oo uu ku tilmaamay fadeexad bini'aadannimo isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha talyaaniga kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Napoli ee dalka talyaaniga Emmanuel Macron ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Bashar al-Assad ee maamula waddanka Suuriya uu ku kacayo xadgudubyo ka dhana bini'aadannimada oo loo geysanayo dadka rayidka bishii September sanadkii 2018 Turkiga iyo Ruushku waxay ku heshiiyeen in Idlib loo beddelo aag ammaan ah taasi oo si cad looga mamnuucay falalka gardarrada ah laakiin in ka badan 1300 oo rayida ayaa lagu dilay weerarada ciidanka Suuriya oo ay weelinayaan kuwa Ruushka kuwaasi oo ka dhacay aagga baxsiga inkastoo dhowr jeer xabad joojin lagu dhawaaqay waxa intaa ku dhawaaqay ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Grat TV.